dara sida Soomaaliland ayaa shaaciyay shirkadaha ku guuleystay 6 mashruuc oo ay ku tartamayeen 70 shirkadood. Gudoomiyaha guddiga qandaraasyada Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa shaaciyay shirkadaha ku guuleystay qandaraasyadaasi, iyagoo shirkadihii ku tartamayay qandaraasyadaasi ay goobta ku sugnaayeen. Saaka bishu waa October 6-deedii 2019. Saaka waxaan u ballansanayn inaan go'aankii kama dambaysta ahaa halkan aanu idin ka yeedhino. Waxaan gudagelayaa go'aankii dhismaha wasaaradda horumarinta beeraha. Waxay isugu soo hadhay 3 shirkadood: Modern Enterprise, Netco Construction, Global Construction. Waxay ku guuleystay dhismaha wasaaradda horumarinta beeraha Modern Enterprise. Dhismaha xarunta madbacadda qaranka waxay isugu soo hadhay 3 shirkadood: Hemal Construction Company, Ilays Construction Company, Awale Construction Company. Waxaa ku guuleystay Hemal Construction Company. Waa adkaysay oo aanu halkaa waan ku dhijinay oo cidna anagu wax gooniyay waraaqda ka waatay lagu furay waraaqii. Waan leenahay anagu sawaas ku madaylaha oo aqoonaan uga tagay. Yahay anagu tii aqoonaan uga cadaabay. Marka guddigii qandaraasyada shaqadoodii bay qabsadeen, xukun bay rideen. Anigu kaadda madbacada qaranka maareeyaan ka ahay, maalintii hore maan joogin. 2020 urur baa ku tartamayay baa la yidhi, mid baa ku guuleystay Hemal baa la yidhi, ma aqaan. Marka insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa in dee aynu horumarka maanta aynu gaarnay insha allah loo tartamo oo loo kala. Dhankiisa agaasimaha guuda guddida qandaraasyada iyo shirkadihii guuleystay iyo kuwii laga guuleystay ayaa halkaasi ka hadlay. Waynu naqaanaa qandaraasyo badan baynu soo qabanay oo maanta qandaraasi nooguma horeeyo. Go'aanka marka la yeedhiyana dee si taraasibaanis oo cadaalada ku jirtaa guddidu mar walba u yeedhin jirtay, maantana sidoon buu guddoomiyuhu u yeedhinayaa iyo guddidu iyagoo isku dhan waa go'aan. Waxaa anigu ahay Sacda Construction Company. Waxaan idiin sheegayaa horta sanadkii hore bishii stadio 2018 bishii 10-aad mashruucii u horreeyay inuu guxaayaan ku guuleystay waa dhammaystiray. Intaa ka sokeysay waagii baryaba waan soo gelayaa tartanka, waana layga helaayay, waana ku qanacsanaa. Maantana alxamdulillah rabbil caalamiin haddii aan noqday kuwa ku guuleystay. Waxaan ka qayb galay, waa markii 9-aad. 8-dii jeer hore kuma guuleysan. Short list-ka dhowr jeer waan soo galay, laakiin dee calafku cid buu raaciyay. Waana ku qanacsanaa, hadana laygama maqan. Tan maanta nasiibku anigu soo beegay alxamdulillah. Shirkadeedu waa Modern Enterprise and Construction. Shirkadeeda waxaa la yiraahdaa Tankaba Construction and Contractor Company. Dee marka halkaa u horeysa lagu soo qoro ceiling brace-ka, ragna rajuu dee soo muujiya, ragna waa halkaasu ka sii kaca maba dhegaysto. Marka alxamdulillah rajadana waa ku soo dhawaaday. Maantana yeedhintaa la yeedhiyay waa ku qanacsanay 100%. Waayo waa markii 1-aad. Daan marka 1-aad iyo marka 2-aad iyo marka 3-aad ba aanan qancin oo aanan u hambalyeyn cidii hesha. Dee waanu haraan u cararayna. Anigu waxaan ahay shirkadda Kaadiga Construction oo markii u horreysay in tartamo waana laga guuleystay, waana ku qanacsanahay, waana hambalyeynayaa. Marka waxa laga yaabaa insha allah mar 2-aadka ama mar 3-aadka inaan anigu ku guuleysto. Guddiga qandaraasyada waxaan farayaa un kala culays badan baa idin saaran. Haddii aan la odhanayo sidaa transparentka aad u wadaan hawsha usii wada. Horta waa qaatay marka, laakiin waa ka soo gaarsiin waayey marka mabada soo xireynba. Laakiin waxaan ku salagalsanahay wixiinba ka dambeeya inaan mar walba keeno oon tartanka soo galo aad baan ugu. Sababtoo ah waxaan iminka maxaa helay dadku aaminsan yihiin in guddidu ay tahay maxaa helay very honest inay daacad yihiin. Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Saan, Hargeysa.